خود بالم چه هرگز سعی من نبودم. هویگی مرتدیو خوی دیابوان کای مرکه هر بریدیو همبلیو سلام بان هدیت کاغ دیگه هرگز سعی من نبودم. واقعی با کمیده ریدیای کل قین این لبضع لما أنا بريهان دمبل هولين لأي هاي ولا قبل لأي هاي عندها عالم كا أما عراثه عندها صومالي دهنا سوجيتي هل كاسو أي سفر كتك دونان مقالة دهر جيسة إيو وليبا عن عراثه سيدو كره بور ما إيو جيك جيغا هذا بنتنا برنامج كنو قد قلين وحاسي عشمال دهكا قد سنة إنها دي أي تاي دعوة ده مركي كووه ريسيات صنة صوبوغطو فضلاً سبسكرايب سارو كمين نغوك ما نانكا كون ناغو حيران هدياد هورا نولو چوكتنا كسر دوو موغال عصب هدوان كو بلاوان برنامج كين حدقة إيا حدقتا واهي رسمي رئيس إيوخ فرحان يري أو أه لبا لماني هدنا أه لبا فنان أو صوماليات أيا وان بابحاي هالكاس إيو مغالة دهار جيسا labadan lamaane oo la wada xasuusto isbuucyadii la soo dhaafay inay ku aqalgaleen ama arooskoodu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa noqonaya safarkoodu ugu horeeyay ay ugu baxaan dalkii hooyo ama aan iraahde qayb ka mid ah Soomaaliya halkaas oo ay sheegeen inay tagi doonaan magaalada Hargeysa kadibna ay u baxooli doonaan halkaas iyo Borama ayna ka siyaadi doonaan magaalada jigjiga oo ay ugu yeereen ama ugu magac dareen hooyigii dhaantada maadaama ay u qaadeen hees yar magaalada Hargeysa oo ay ku macnaheed inay tahay hooyigii murtida iyo madadaalada taasoo aan cidina daah ka saarnay inay tahay hooyiga madadaalada iyo murtida ayay haddana waxay sheegeen labadan lamaane labadan xidig inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay safar koodi koobad ay ku tagaan magaalada Hargeysa labadan lamaane oo bariyahan dambe indhaha soo jiitay ayaa waxay ku soo caan baxeen iyagoo aan iraahde waliba hore aanu ahaa ayay hadana social media si shideen halkaas oo ay u badnaayeen dhanka YouTube-ka oo ay noqdeen labadii lamaane oo fanaaniin ah kana soo muuqda channel qura oo ay wada leeyihiin ama ay leedahay marwadiisa rasmi rais halkaas oo ay ku daadin jireen ama ay ku maaweelin jireen bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogan farxaan yar ayaa hore uga soo boqolay ama uga imaaday magaalada Hargeysa ka hor inta uusan imaan Nairobi waxa uu joogi jiray magaalada Hargeysa halkaas oo waqti badan ku soo qaatay magaalada Hargeysa heesiisa ama fankiisana oo ku soo bilaabay heestiisa ugu horeysana oo ku soo qaaday magaalada Hargeysa walow uu ka soo jeedo Djibouti xidigan farxaan yare ayaa ku sugnaa bidhihii ugu dambeysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya halkaas oo waqti qurux badan uu ku qaatay hadaba daawada barnaamijkeeni intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wixii ku soo kordha socdaalka labadan lamaanina waa idin la soo socodsiin doonaa intaan dib u kulmi doono waa baahda shadeera filmi soo idin leh sidaasina badgaliyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh nolosha idin maciisho.